qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Aerial ayaa ka hadlay waxqabadadii muddadii 7 sano ahayd ee xilka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye uu ka qabtay dalka. Waxaana ay sheegeen dadweynuhu isla markaana ay ka markhaati kaceen waxqabadadii tolmoonaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye uu ka qabtay dalka muddadii 7 sano ahayd, iyagoona u soo jeediyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu ka sii wado waxqabadada dalka halkii uu soo gaarsiiyey. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye madaxweynaha xilka ka sii degaya waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: waxqabadkii madaxweyne Siilaanye oo muddadii 7 sano ahayd uu dalka u hayay, siiba gobolkan Togdheer oo waxqabado ballaaran uu ka qabtay ka mid tahay lacagtii qarbashta ahayd oo naga bedelay waddada Ceergaabo oo aad iyo aad baahi weyn loo qabay, darajadii ciidamada, waxyaaba badan baa Axmed Siilaanye lagu xasuusan doonaa. Waxa kaloo lagu xasuusan doonaa waxyaabuhu kusoo kordhiyey dowladda, golihii wasiirada oo kale, waxyaaba badan oo laga dhexli doonaa jira. Waxa kaloo jira doorashooyinkii uu qabtay oo doorashadii madaxtooyada inoo qabsantay 13 November. Waxa kaloo lagu xasuusan doonaa golihii deegaanka, doorashadii golaha deegaanka inoo qabtay madaxweyne Siilaanye muddadii 7 sano ahayd uu dalka hogaaminayo. Run ahaantii waxaan odhan karaa wuxuu ku tallaabsay dalku horumar aad iyo aad ballaadhan. Marka waxaan u rajaynaynaa madaxweyne Siilaanye inuu dalkan iyo dadkan marka uu xilka wareejiyo, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu sidaa nagaga tegin, uu noo noqdo nusdambeed, uu noo noqdo oday, uu noo noqdo hormuud, uu noo noqdo kuwa nooga taliya golaha guurta insha Allahu tacaala ayaanu ku rajo weynahay. Waxaan kaloo ka rajaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu noqdo isaguna madaxweyne ku dayda oo run ahaantii sii anba qaada wixii Axmed Siilaanye uu qabtay. Nelson Mandela iyaga labaad ayuu noqonayaa madaxweynaha xilku ka sii dhamaanaya. Waa madaxweyne mudan sharaf, waa madaxweyne wixii aan u eegmanay iyo wax kale oo dheeraadaba qabtay. Waa madaxweyne magac weyn nagaga tegaya. Marka madaxweyne aad iyo aad baanu adiga kugu sii hambalyeynaynaa, waanu kuu sii ducaynaynaa. Waddankaagii baad u shaqaysay, dalkaagii baad u shaqaysay, maxaa idhaahdaaya wixii aanu kuu igmanay iyo wax ka sii siyaadaana waad noo qabatay. Ma ilaawi doono madaxweynahan maanta xilku ka dhammaanayo in badan taariikhda, taariikhda iyadana beel dahaba ayuu madaxweynahaasi ka gelaya. Waxaan kale oo isagana soo dhoweynayaa oo jagadiisii bedelaya madaxweynaha hore, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, in lagu xasuusan doono saddex xaaladood. Waxaa madaxweyne sharaf iyo qiimo weyn ku leh ummadda reer Soomaaliland. Waa markii koowaad ee geeska Afrika ay dhacday madaxweyne kursigii iyo xukunkii iyo xukuumaddii haya oo heli kara inuu tartamo oo sharciga dalkiisu ogol yahay, uu yidhi anaa wareejinaya. Waxaa lagu xasuusan doonaa horumarkii Soomaaliland ba laga sameeyey ee ugu faraha badnaa madaxweynihii koowaad ee sameeyey buu ahaa. Sida aynu wada ognahay, muddadii xilka uu hayay sameeyey waxyaabo badan oo ku dayasho mudan, waxyaabo badan oo dadka uu tuso horseeday in wax la qabsan karo, wax la abuuri karo, wax lagu dhiirin karo, wax fara badan inoo horseeday. Awalan, waddada Ceergaabo oo dowlad ku dhacda ama ku dhiirata aan horeyna loo arag oo isagu ku dhiiraday, lacagtii qarbashta ahayd uu inaga bedelay, darajooyinkii ciidamada, waxqabad aad iyo aadan la soo koobi karahayn, qabsoomidda doorashooyinka uu hirgeliyey, iyo sida wanaagsan nabadgelyada leh, waxa weeye kalsoonida leh, amniga leh, shaqsi waliba halkuu rabo nabadgelyo iyo amni uu u marayo ina tusay. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye ayaa ahaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara dalkani Soomaaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Aerial, Burco.